bismillaahi iraxmaan iraxiim assalaamu caleykum waraxmatullaahi wa barakaatuh wacanoo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa labay labaatanka bisha octoobar sanadka laba kun laby labaatan barnaamijkeena daawadayaal qodobada aynu diradda ku saari doono waxaa kamid a madaxweynaha turkiga oo sheegay in mowqifka putin ee wadaxaajoodka yukrein uu xilligan noqda mid dabacsan turkiga oo muujinaya mowqifkiisa ku aadan cagajugleynta mareykanka uu ku hayo sacuudiga miyuu ruushka kula dagaalami doonaa yukrein magaalada kharzon mise dib ayuu uga goran doonaa si ay uga fogaadeen in la go-doomiyo barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa ee mar kale soo dhawaada daawad haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir janalk subscribenosar sidoo kale furo gambaleelka siaad unoqoto daawadaheena ugu horeeya mahadsanid barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa madaxweynaha waddanka turkiga rajab dayib erdogan ayaa sheegay in mowqifka madaxweynaha ruushka ee vladimir putin ee ku aadan wadaxaajoodka dhanka ukrein uu noqday mid dabacsan kana dabacsan sidii hore erdoan ayaa intaasi ku daray hadallo uu baahiyay t v-ga turkiga laga leeyahay ee n t v in labada dhinac ay soo gaareen khasaare xoogan balse ma aysan lumin rajadii laga qabay in nabad lagu gaaro isu keenida madaxweynayaasha labada dal waxa uu tilmaamay in uu ogaaday markii uu la xiriiray madaxweynaha putin iyo sidoo kale dhigiisa ukrain fladomir seloneski in labada madaxweyne aanay waxba ka qabin kordhinta heshiiska dhoofinta badarka ee ukrein isaga oo xusay in ilaa hadda la dhoofiyay sideed milyan oo tan oo badalka ukreina heshiiskan ayaa la saxiixay dabayaaqadii bishii julaai iyada oo ay garwadeen ka ahaayeen turkiga iyo qaramada midoobay waxaana heshiiskan uu socon doonaa muddo boqol iyo labaatan maalmooda iyadoo la kordhin karo wuxuuna ku egyahay sagaal iyo tobanka nofembar waxaana uu ogolaanayaa in la dhoofiyo inta udhexaysa labaatan ilaa shan iyo labaatan tan oo saliida iyo haruur laga hakiyay ukrein kremlinka ayaa waxa uu sheegay shalayto in putin uu weligiis u <laughs> furan yahay wada xaajoodka ukrain madaxweynaha ukrain ayaa sheegay kadib weeraradii u dambeeyay ee ruushka uu ku bartilmaameydsaday xarumaha tamarta ee inta badan gobollada dalka in aysan suuragal ahayn in uu wadahadal la galo dhigiisa ruushka dhinaca kale erdogan ayaa sheegay in mowqifka washington ee ku aadan iisashada turkiga ee f sxtin ay u socoto jihada wanaagsan in kastoo mareykanka uusan ahayn dooqa keliya waa sida uu hadalka udhigay geysta kalena wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga maulid javez oglo ayaa sheegay in wax uu ku tilmaamay cagajugleynta maraykanka ee ka dhanka ah sacuudi carabiya ee ku aadan go-aanada mowqifka opeg plasa ee lagu dhimayo waxsoo saarka saliidda ay tahay falkaldan sidaas waxaa lagu sheegay hadal uu wasiirka sheegay jimcihii shalay kana sheegay gobolka merson ee koonfurta dalka turkiga waxa uu yili waxaan aragnaa inuu jiro dal u hanjabaya sacuudi carabiya cagajuglayntaasi sax ma ahan waxauu intaasi ku daray ka qaad cunaqabateynta iiraan haddii aad rabto qiimo dhimis dhanka saliidda ah ma xalin kartid dhibaatadan adigoo u hanjabaya hal wadan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay maraykanka oo adeegsanaya madaxweyne joy beden iyo saraakiisha maamulkiisa ayaa muujiyay inaysan ku qanacsaneen go-aanka opeg balasa ee lagu dhimayo waxsoo saarka saliida oo ay u arkaan mid dani ugu jirta ruushka waxayna sidoo kale ku hanjabeen inay dib u qiimeyn doonaan xiriirka ay la leeyihiin sacuudi arabiya riyaad ayaa dhowr jeer ku celisay sida ay ku warameen mas-uuliyiintooda ay khuseyso inay difaacayaan mowqifkooda ah in siyaasada sacuudiga ay had iyo jeerdirada saarto

qamiistii lasoo dhaafay xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka thony billikin waxa uu sheegay in go-aanka opeg balas ee lagu dhimayo waxsoo saarka saliida uu ahaa mid aada looga xumaado waxaana uu sababay xisaab xumo sidau hadalka u dhigay go-aanka sacuudi arabiya iyo obeg balas wuxa uu ku jiraa jaabka madaxweynaha ruuska valadimir putin wuxuuna ka caawiya kordhinta maalgelintiisa sida uu tilmaamay isagoo ka jawaabaya su-aasha ku dhawaaqista in tani ay tahay dhaqanka xulafada iliken waxa uu yihi xaaladan ma ahan dhaqanka xulafada laakiin waxa aan ka leenahay iyaga dana badan isagoo ka jawaabaya su-aasha ku dhawaaqista in tani ay tahay hab dhaqanka xulafada anthony billikn waxauu ku jawaabay in kiiskan uusan ahayn dhaqanka xulafada laakiin dana badan ay ka dhexeyso go-aanka opeg balaza sacuudi carabiya ayaa diidan hadallada maraykanka oo ay ku jiraan ku-sifeynta go-aanka opeg balaza inuu yahay mid la safan boqortooyada sacuudiga colaadaha caalamiga ah kadib markii maraykanka uu kasoo horjeestay in la dhimo waxsoosaarka saliidda laba todobaad ka hor bayaanka ay soo saartay wasaarada arrimaha dibadda sacuudiga ayaa lagu sheegay in riyaad aysan aqbalin amarada islamarkaana ay diido dadaalada lagu doonayo in lagu bedelo hadafkeeda si dhaqaalaha adduunka looga ilaaliyo isbedelka qiimaha saliidda madaxweynaha maraykanka jobeded ayaa toddobaadkii hore sheegay inay saameyn ku yeelan doonaan xiriirka maraykanka uula leeyahay sacuudiga kadib markii kooxda opec blas ee soo saarayaasha saliidda ay ku dhawaaqeen inay jarayaan waxsoo saarka laba milyan oo fuuso maalintii opec balus oo ay ku jiraan opeg iyo xulafada uu ruushka ka mid yahay ayaa ku dhawaaqay qorshayaal lagu dhimayo wax soo saarka saliidda ceyriinka ah kadib cadaadis toddobaadyo ah oo saraakiisha maraykanka kaga soo horjeesteen go-aankan maraykanka ayaa ku eedeeyay riyad inay la safan tahay ruushka oo diiday iskudayga reer galbeedka ee lagu doonayo in lagu qiimeeyo qiimaha saliidda ruushka sababtoo ah dagaalka uu ku hayo yukreen dhinaca kalena haddii aynu eegno ciidamada ruushka ayaa ku qulqulaya buundada khirzon ee ku taalla daanta galbeed ee webiga denebro dadka reer ukrein ayaa u dabaaldegaya guulihii ay ka gaareen goobta dadka rayidka ahna waa la daad gureeyey magaalada ukrein miyay goobjoog u noqon doontaa dagaal weyn mise ruushka ayaa isku dayi doonaa inay ka gudbaan webiga si ay uga fogaadaan in la go-doomiyo haddaba si la isugu dayo in laga jawaabo su-aashan wakaaladda franca press ayaa la hadashay oleg cilmi baaraha arrimaha bariga yurub ee macadka barashada bariga dhexe kaas oo sheegay in boodada khirzon ay u taagan tahay qodob istraatiiji ah sababta oo ah in goobta uu ku yaalo webiga denebron sidoo kale felatanin matiwa oo horay uga tirsanaa sirdoonka romania ayaa tilmaamay in khirzon ay tahay caasimadda keliya ee gobolka ee la qabsaday waa hantidii ugu weyneed ee ciidamada ruushka ay heleen tan iyo markii uu dagaalka bilowday afar iyo labaatankii februaayo warqad ahaan magaalada ku taalla koonfurta ukrain waxa ay leedahay wax kasta oo ay ku qaadanayso inay noqoto goobta mid kamid a goobaha asaasiga ah iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee lagu soo afjaro muranada ka dhashay burburka magaalooyinka jimcihii maamulka taabacsan moscow ee khirzon ayaa ku eedeeyay ciidamada ukrain inay dileen afar qof iyaga oo duqeeya buundada lagu magacaabo antonofiska ee dulmarta webiga denebro taas oo loo adeegsaday daadgureynta dadka rayidka ah dagaalka magaala jeneraalka shaqada ka fadhiistay ee faransiiska mirchel yakovlif ayaa dhowaan xusuusiyey in dagaalka lagu go-doomiyay magaalada isaga oo sheegay in dhammaan magacyada dagaalku ayyihiin magacyada magaalooyinka sida battle of stalingrad mid ka mid ah dabaaldeggii magaalooyinka uga caansanaa ee taariikhda casriga ah kun sagaa boqoaafartankiikunsaaa bqosade iafartankiwuxuuna dhexmaray ciidamadii sofyeetka iyo xoogagii awoodaha ax magaalada khirson iyo gobolka ay isku magac yihiin tirada askarta ruushka aada ayay u badan yihiin waxayna khibrad u leeyihiin inay xoojiyaan joogitaankooda magaalada oo ay u geystaan khasaare baaxad leh haddii ay reer yukraine go-aansadaan inay duulan ku qaadaan howlgalkaasi oo ah mid aada u weyn had iyo jeer waa howlgal kaali ah marka loo eego khasaaraha dadka iyo sidoo kale kanmaadiga ruushka ayaa keligiis ku sugan daanta galbeed ee webiga dnebro oo ku taalla meel ballac ah oo qiyaasta boqol iyo afartan kilomitra webigana uu gadaal ka taagan yahay si ay u gaaraan hoyga ay ku hoydaan waa inay dhex maraan dabka madaafiicda yukrein waxay sidoo kale halis ugu jiraan inay ku xayirmaan sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee a f b cfnimotratjiy oo horay uga tirsanaa sirdoonka romaania ayaa aaminsan in ciidamada ruushku ay yihiin kuwa tayo wanaagsan leh laakiin ay ku jiraan dhammaadka waxa uu yidhi waxaa jirta suurtagalnimo ah in khirson ay noqoto stallin garad cusub sababtooo ah ruushku waxa ay la ildaran yihiin daciifnimo istraatiijiyadeed kadib markii ay ogolaadeen reer ukrein in ay xoojiyaan istaraatiijiyadooda ah inay dhisaan buundada webiga oo ah qayb kamida webiga denebro oo uu horay ugu hanjabay ruushka in uu jarayo ka hor inta uusan dhicin weerarka dhammaadkii bishii agosto ee lasoo dhaafay yukrein ayaa si nidaamsan u diyaarisay goobta dagaalka waxayna burburiyeen buundooyinka iyo xarumaha taliska halka ruushku aysan helin jawaab ku filan sida uu sheegay falantin waxaan u malaynaynaa in ruushka isku dayi doono in khirzoon ka dhigaan xarun iska caabinah oo ay ka fogaadaan in la go-doomiyo isla wakhtigaas ayuu hadalkiisa ku daray khabiirkan romaniyaanka ah maxay samayn doonaan reer yukrein samos wuxuu aaminsan yahay in aysan weerar ku qaadi doonin khirson maadaama aysan burburin magaalooyinka sida ruushka ee maribol ayuu yiri generaalka shaqada ka fariistay ee maraykanka ben hodks ayaa aaminsan in ciidamada yukrein ay lasii joogi doonaan ciidamada ruushka isla markaana ay mar un samayn doonaan go-doomin haddii ciidamada yukrain ay sii socdaan waxay dagaal ku qaadi doonaan agagaarka khirzon taasina waxay noqon doontaa mid khatar ah dagaalada magaalooyinka ayaa inta badan sababa dhimasho badan oo soo gaara qofka weerarka soo qaaday maadaama askar badan oo ukreina ay dhaceen marka la eego khasaaraha tani waxa ay sababi kartaa maribol cusub ber creset oo ah cilmi baare faransiisa oo ka tirsan xarunta daraasaadka aqoonsiga xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale xasaradaha yurub ee jaamacadda lagu magacaabo sorbone ayaa sheegay in magaalada qiimo badan ugu fadhido labada dhinac haddii ay sidii hore ahaan lahayd si kastaba ha ahaatee tani waxa ay kusii ahaaneysaa jah wareer taliyaha ciidamada ukrain ee valary sida uu sheegay meso maadaama uu acdaadi siyaasadeed saaran yahay sababtaoo ah madaxweynaha ukrain fladimir selonesk wuxuu doonayaa guushan istraatiijiga ah maadaama khirzon ay u gogol xaarayso dagaalka ka socda koonfurta ee ku wajahan crimia oo horay u qabsatay moscow sanadkii laba kun afar iyo tobankii daawadey aragtidaada fadlan qeybtoose commitig noogu reb adaad nagu cusubta nagusoo bir muuqaalka nooshargalay noonalaagres u dad badan u gaaro mahadsanid banaamijkeeafalanqeynta xogta caalamnagtaas barnamika midka xigeentan ku kulmi doono nabadgelyo assalaamu caleykum waraxmat lahi warakaatua